dugsiga hoose dhexe iyo qaybta barbaarinta ubadka ee mujaahid maxamed xasan aadan gacmo dheere dugsi weeyi mudan oo magacuusi tabadaya waa mujaahidkeennii miligii xoreyntii maalmihii qadhaadhaa muruqiyo naftaba huray dugsiga hoose dhexe iyo qaybta keejiga ee mujaahid gacmo dheere mugwiis iyo galaasadu waa meel u wacan oo mid cidhiidhi iyo buuq male ee ogsoonow cilmigii macaanaa sida malabka doocaan manhajkii dalkeenna miisaanka lagu qoray murtidii afkeenni iyo muqadasaadkii nebi maxamed keeniyo saynismaanka haga iyo xisaabaha macruufka ee taariikh maraytay mugiisii juqraafiga manficii cilmiga gebi ayay maalintoo idil magaabshaan caruurtoo barayaal macruufi marba fasal mihiibsin dugsiga hoose dhexe iyo qaybta keejiga ee gacmo dheere waxaa lagu soo kordhiyey qaybta barbaarinta ubadka waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo aqoon baloo duruusta ay bixinayaan iyo goob ku haboon waxbarashada ee hamow waxaanu buuqanay iskuulka gacmo dheere oo ku yaala magaalada Hargeysa halkaasi oo aan kula kulanay haween hooyooyin ah oo iyagu wax ka barta iskuulkaasi waxaanu la wadaagnay dareenkooda iyo weliba sida ay u arkaan waxbarashada ay qaadanayaan heerka ay tahay ku soo dhowo barnaamijka arrimaha haweenka waxaan kaga hadlaynaa waxbarashada doorka ay ka qaataan haweenku adoo magacaaga ku bilaabaya waqtigan waxaan ku sugannahay iskuul aad wax ka barato hooyo maxaa kugu sababay inaad xilligan waxbarato adigoo da'dana raxmaan raxiim ilaahay baa mahadis ka leh magacaygu waxa weyaan khadre maxamed cilmi waxaan deganahay xaafadda galjanno waxaa igu sababaya ay baray markii hore waqti umaan helin inaan wax barto waa ay agoon baan ahaa hooyadii baa shaqaysanaysay reerkaygan barkahayay ardaydiigu waa weyneed waxbay barteeno iskuulay dhigeeno macalimiin bay noqdeenoo maxay ahayd qaar baa kasoo baxay jaamacaddii la fool laakiin anigu guriga iyo caruurtii hooyaygu deegaga tegi jirto nahay jiray markii dambena waabatii la qaxay markii dambe markii la qaxayna soo galnay anagoo bada wadanno oo maxay ahayd waqtigu aanu noo saamixin aan waxbarano ayaan waqtiga soo galnay caruurta la yaaca oo waxbara mooyaane anagu taayada ahaan waxba umaanaan dhigan manaanaan baranin iminkana markii la yidhi waxbaa la baranayaayo dugsiyaa la furayaa ayaanu yidhi aqoontan kasoo faa'iidaysano waayo dadkii hore caruurahoodii caruurii hore way naga weynaadeen caruur dambena anagu dee qaarano anagu iminka gacanta ku hayno cid walba noqdaane oo yaryaro ma qadra maxaa lagu soo dhigay ku odhanay maxaa hoyo waa la isoo dhigo isku laabanayaa jira markaasi aanu kuwaana wax ugu faa'iideyno nafteedana wax ugu faa'iideyno intii maxay ahayd dee aan imika aqoon lahayn aanu dee ugu baqno nidhana kaale halkana wax lagu baran wax ku dhigtaa awgeed baanu halkan usoo galay macna intee leg bay ku samaynaysaa waxbarashada haadan aada iyo aada bay ii samaynaysaa magacayga iyo mode oon qoria karto wixii xisaabahee la dhigayna kharisan ama dee aan maxay ahayd saadaba ka eeganayo leeyahay intaasan xisaabteeda ay maraysaa maxay ahayd caruurtii oon odhanay maxaa lagu soo dhigay maanta itisbuukaagii kii kale ay wada tusaya qur-aanka laftiisa imika halkana loogu dhigo horena daan usoo dhigna imikana daanu bilaabaynona loo dhigo wallaahi si weyn macalimiin aada u fiicana dee gacanta way nagu hayaan waxbarashadeedu imika haatan heer bay maraysaa waanu fiican aad baan u fiicanahay kamaamahan aqabad makaaga timi intii aad ku guda jirtay waxbarashadaada maya waxba kagama imaneen si fiican baan ku dhiganaa inteedana iskuulku jirta si wanaagsan baan udhiganaa intii hoosta looga soo bilaabay in waxaa jirtay wax soo yaro barbarto dhexda looga bilaabay markaan intaa dhexda looga bilaabaan ka mid ahay inta aanu dhigayna wax aqabada naga hortii ma jirto wax dhibaatoona arganin ma jirto itixaankiina laga qaadana si fiican baan uga soo baxnaa maya aniga intii aan dhigto maya gris umaana dhigan laakiin soomaalida xisaabta waxyaaba inkaasna dhigto waa wada fahmaya aadna waan u dhigtaa iminka hoyo xuma qabto qofiina waalidan gacad guriga ku hayaa markii hore suuqan fanishis laakin ka xumahayo hooyo waalida qof weyn ama suuq guriga ku haya ama baxo waxma qoraan fahna kama haystaan inay uli alaan iskuula jiraan waayeelka wax lagu bari karaa maxaad u sheegi lahayd waxaan u sheegayaa waxaan leeyahay tii fursad haysata ee aan waxna qorin waxna akhriinay ku soo dhowo iskuulka baro magacaaga baro saad caruurta ku intay ku tilaan tahay intaasa kugu jirta dadna ina lagu rabin ina lagu saxayana baro horena usoo gaadhaan leh bismi illaahi raxmaan raxiim horta ilaahay baa mahadis ka leh halkan isugu keenkeenay aqoonta horta waa wax muhiima waa wax la barto wax laga weynaado maaha maxayd waxay u baahan tahay deganaasho iyo waqti waqti haddii aad u hesho iyo de maxay ahayd macalinku kaafiya waad baranaysaa marka sida runtii anu waxaan ahay guddida iskuulka waxaan bartaa maxay ahayd aqoon wixii anigu aan u baahanahay waxaanu nabara macalimiin aada u fiican waxaanu barannaa soomaaliga iyo xisaabta iyo maadooyinka kale noo raaca marka aad baa xaggaa waxbarashada aan u fiicannahay insha allah imika weli halkan doonayna ina maanu gaadhin saas weyn waxbarashada waqtigan macna intee lagu samaynaysaa maadaama aad maamo tahay waxay samaynaysaa wax muhiima waayo aqoon aqoonta waan u baahanay hooyaan ahay gurigii baan tegayaa ilmahaygii baan doonayaa buuggii inaan u eego waxaan doonayaa inaan wax xisaabsado
oo de xisaabti aan ogaado in maxay heeday waxaan u baahanahay maxay heeday in aan ubadkayga degarab istaago waxa ay soo baranayeen aan tiro marka maxay heeday aqoonta waqtigan aan baranayo aad bay muhiim ku tahay marka aad baan ugu faraxsanahay aqoonta waqtigan marka aan imaano adiga shakhsi ahaantaada waqti xadarkan in ma shaqaysaa maxaa sa qabataa haa waan shaqeeyaa waan baxaa subaxii ciyaalkan u xogsi tagaa waxaan imaadaa maxay heeday adigu labadan soo rawaxa saddexda galabnimaan halkan imaadaa dee wixii aan u baahnay baan bartaa soomaaliga iyo xisaabtii iyo dee waxyaamihi iigu muhiimsanaa anigu aan doonayo ayaan halkan ka bartaa gormi kugu dhalatay inaad wax baratay waxaa iigu dhalatay dee waayo markaan xisaabtii sixiba waayeyba ee wixii anigu aan suuqi ugu baxay xisaab weeyaan aan xisaabinayaan fahmiba waayey markaan maxay heeday waxaad u baahan tahay dee wixii maxay heeday inaad qorato waxyaaba dee ku muhiima aad dalabkaaga aad dalbato iyo dee wixii koryaalad qoranayso adigu aad dalbanayso marka waqtigaasay ku dhalatay maadaamaan hooyo dee aan dabadiina u baxay maxaa ku qorshaysan waxay qorshaysan anigu heerka aan doonayo inaan gaadho dadaalka anigu aan iminka aan wada aan sii wado ya marka heerka aqoontu ay leedahay anigu aan gunta aan soo taabto dee marka aan sida dee ubadkayga u qalinjabinay aan u qalinjabiyo heer jaamacadeed aan istaagaday waxaan ku noqonaynaa markii aad yareed sababihii kaa hor yimi ee kaa joojiyay waxbarashada maxay ahayd waxay horta ay horta dhalinyartan iminka dee aad fursad bay haystaan iyagu fursad aad muhiima haystaan anigu fursadda maan helin haddaan hooyooyinkana fursada maan helin dee intii hesheyna heshay intii aan helina waa u muhiim imika waxaan ku sababaynayaa dee dagaaladii ay dheerkii la qaxay waayo dee dad ka faa'iidaysta maanu hayn maxay heeday markii dambena dee burburkii lasoo galay maxay heeday in meela lagaga hagaagaba maanu garanayn waa dee ciyaalka erya dhallinyarta una eega dee waxay soo baranayaan marka imikaan u helnay fursad waxaan leeyahay hooyooyinka waxbarashadu weynaan malaha buugga qaata qalinka qaata aqoonta barta meeshii idinku dhow ka barta marka maxay heeday iskuullada yimaada ahana maxay heeday fursadaha iska luminina fursada waxbarasho ha iska luminina lee waayo waa dee aqoontu waa wax muhiima in la bartana waxa weeyaan waa wax dee maxay heeday aasiyood ka gaadhi karta adigu heerka adigu aad maanta ay dee kuu gaadhsiisan tahay marka waxaan leeyahay hooyooyinka waa inay diyaar u noqdaan aqoonta iyagu gacmahooday ku jirtaa maskaxdooda iyo dee iyo wayna miirkooda usoo jeediyaan way aqoontooda bartaan magacaagada ku bilaabayaa bal noo sheeg macnaha ay ku samaynayso waxbarashada aad waqtigan aad baranaysaa waxbarashadan waqtigan baranayaa dee faa'iidun bay ii kordhinaysaa faa'iidun bay ii kordhinaysaa markaa wax garo waxaan baranayaana wax qoro oon wax kala fahmo oon wixii aan iibsanayo xisaabsado oon moobilkayga wixii laayo ku soo shubo fahmo intaasaan u baranaya arda layda arda ibraahim beri dhoweyd waxbarashada hore waxba maan dhigan laakiin halkan ba in lagu bartaan ka dhiganayay magacayga waxa dhaqadan cabdillaahi ismaaciil kaahin waxbarashadu qiimo weyn bay noo samaynaysa waaba nu indhalaa inoo dhii baa noo baxay qof indhalaa oon waxba arkayn baanu hay wac baanu ka siinay dee wataa markaynu eegno waxbarashada qof kastaba duruufa la soo gudboonaata sababihii ugu waaweynaa adiga caqabada kugu noqday markii aad yarayd ee waxbarashada kaa joojiyay hooyaday baan u shaqaynay dareerkayga shaqaynaya waan haleel waynaan wax dhigto imikaan haleelay imikana waanigaasoo waan hayaa wadadeedii baan hayaa waxaan leeyahay islaamaha waaweyna soo waxbarashada dhigta waxna qora waxna akhriya indhaha kala qaada ilo indhalaa yihiin indhuu haydeen baxaan baa leh dawakaa markaad eegto aad maamana aad tahay waxbarashadiina aad ku guda jirto weli caqabad ma la kulantay waxba caqabadii iigu weynayd waxay ahayd markii iskoolka la furay anigoo umula oo ilmo laba bilooda sitaa aan dhabarkii gow kusoo siiyasa wax u dhigto caqabadii ugu weyne taasay ahayd tiina ilmihii imika waanu isla kornayo tacliintii ilmihii way isla koreen wacbaanu isla nahay waxba nagama xuma fariintaan u diray waxaan leeyahy hooyooyinka waad indhalaad ihiin indhuha idiin baxaane indhaqaba oo wax dhigta wax qora oo wax akhriya oo yaan laydin khiyaamin baan leeyahy gow ku siiya casharada oo dowladdeenna sharaftalaa inoo keentay waxbarashadee allaha barakeeye waxbartaan leh bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu cabdiraxmaan cabdisamaad sheekh maxamed waxaanu macalimiin ka nahay dugsigan gacma dheere qaybta waxbarashada dadka waaweyn ee gelinka dambe intaasa maamaamulyaanba hooyo inaad arkaso annaga wax u dhigna waxaanu waxbarashada uga bilaabnay kow maanta waxay marayaan meel wanaagsan ay waxna akhrin karaan waxna qori karaan wax xisaabsan karaan halkaasay marayaan
إن مركز يجا إكتر دمرهان مدام أي هيو ينهي ويلا إن قاب عن كي وحف فهمان سيد وح برشلو قاتان قاب كتتك في نادي كوا كل دوين هيفا عن كوا مركو هرا أم بهاي رادو أم بهوي نادو حتى سيد وح فهمان وحنا نصلنا هاي المها سكول كتوجا إياه كفهم وناس هذا وح فهمان مركز إن مركز إكتر يجا لفت جودة وح قبضة مكلا كلن تائن أنت كوا جودة كتان وح برشلو ماي وح ليبا كلامك رانو wax dhiba oo ka sheegnaa anoo dhibtaasan oo naga haysan dumarkii wax u dhiganay ma aragno inay wax barashadii soo xiseynayaan wax la yiraahdo dumarku markaa wax dhiganay oo kala yaacyaano qola jirta qola habsaanta way ka baxaan barashada manan arag taasina waxaan leenahay waa fadhiixad iyo propaganda dadka loo mariye wax dhigashada si wanaagsan baa hayaano tubti loogu tala galay ay wax dhiganayaan aan magacay waa Cabdi Barre Umar horta waxay Soomaalidu tiraahdaan oo iyo wax barto kun arro wax bartay hadal kun arro wax bartay qaranqaad wax bartay أنا نقرت وحنا كراما ما دام هو يوحرقنا هو يدو عقبات بدن بكا يستحق أغنته أنا هذا نقطة إلما أخرس كعررتة هذا نقطة هذا جيب الشدة أو بدن وحياة بدن بكا يستي بركا أنا وحنا شرف يا كراما ما دام هو يو وحبر إنه سي ذي إلما هو أكله عقبات ده ده اللي هو يجيت كن تيريا لتوتوس يجيت ويمن توتوس إنه شيء أي إليهن لكن وبقول كيو بقول وادد أدو ونحسن فان كودنو وصرية الحمد لله رب العالمين وأنا أقول ما دام هو يوين كرتان إنه حبرتان كوا كلامه وحن ليه أنت يين كبدن دلال ودلال كحاجة وحبر شذا وهي ما دد الله نفتي نودي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.